wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa shan gaari iyo agab kale oo ay ka mid yihiin matooro ku wareejisay wasaaradda beeraha dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka galmudug. Siciid xuseen ciide, wasiirka beeraha iyo waraabka dowladda federaalka ee soomaaliya, ayaa furayaasha gaadiidkani shanta ah ku wareejiyey. Wasiirka beeraha dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka galmudug axmed nuur xaaji cusmaan oo ay wehelinayaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka galmudug iyo agaasimayaasha wasaaraddaasi waxa uuna xusay wasiirku in agabkani wax looga qaban doono la dagaalanka cayayaanka ayaxa, kaas oo dhibaato xooggan ku haya dalagyada beeraha dalka, gaar ahaan deegaanada galmudug. Waxaan rajaynaynaa alaabtan cusub hadda timid oo baabuurta iyo matoorada iyo isugu jira suntaba inay xoojin doonto dadaalka galmudug ugu jirto inay xakamayso ayaxa lamadegaanka guurguura oo aan ognahay inuu degaamo badan oo daaqsin ahaa iyo beero iyo kulli dhibaato weyn u geystay. Khatartiisuna ay weli jirto, Soomaaliya dhan ay ka jirto, gobolka dhan ay ka jirto, adduunka dhan ay ka jirto. Diyaargarowgaas hadda intaan kuma filna, waxaa jiri doona iyadana diyaaradihii buufinaya dhowaan inay galmudug yimaadaan baan rajaynaynaa, oo ay ka bilaabaan buufintii cirka meelaha aan baabuurtu geli karin ama meelaha fogfog, iyo xitaa sahmintii in dhulka dhan lagu sahmiyo diyaaradahaas si loo ogaado xajmiga inta uu leegayahay ayaxa jooga. wasiirka wasaaradda beeraha dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka galmudug axmed nuur xaaji cusmaan ayaa la wareegay furayaasha gaadiidkan iyo agabkani kale, waxa uuna xusay in wax weyn ay ka tari doonaan, waxa uuna ugu mahad celiyey cid waliba oo gacan ka geysatay arrintani. Waxaa sharaf weyn noo ah maanta in xafladan quruxda badan ee nalagu wareejinayo gawaaridan aad arkaysaan ee loogu talagalay la dagaalanka iyo ka hortagga ayaxa ee halakeeyey dhul beereedkii iyo daaqii deegaanada galmudug iyo Soomaaliya dhanba, in maanta uu nagala soo qayb galay xafladan nala ku wareejinayo agabkan aad arkaysaan wasiirka beeraha iyo waraabka dowladda federaalka Soomaaliya wasiir Siciid Ciid iyo agaasimayaashiisii. Maanta waxaa sharaf noo ah iyagoo dhammaystiran inay nala joogaan naguna wareejinayaan gawaaridan iyo weliba matooradaas isbareyga ah iyo agab kale oo badan oo wasaaradda beeraha iyo hay-adda FAOBA ay runtii si wada jira uga soo shaqeeyeen. Wasaaradda beerahana ay door xoog leh ku lahatay, fauna ay noogu deeqday. Gaadiidkan iyo matooradan saaran ayaa waxa ay ku yimaadeen iskaashi dhex maray wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Soomaaliya iyo hay-adda cuntada iyo beeraha adduunka ee FAO, waxaana loo adeegsan doonaa la dagaalanka ayaxa dhibaatada ku haya deegaanada galmudug iyo dhul daaqsimeedka, gaar ahaan beeraha iyo dalagyada, waxa ayna qayb ka yihiin howlaha lagula dagaalamayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.